بسم الله الرحمن الرحيم عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير أنا أول آذن محمود أنا مرشح مدهوينة جبلان وحان همبالية يبقادن ودريا شعب كهري جبلان وحان لأي هاي عيدان عيدة دخلتة إلهي نبض يبروغها نو قرسيو آدياد بان غفر حسنة هاي مانتا إنان إلاو داقة عيدة همبالية دا إن شاء الله سنة كان سنة كيسة كلانا وحان رجينا يا نغو ودجوغنا يا نغو مدحوينه جبلان أو سنة كان لدورتي إنان ودي عيدة دون هدو إلهي رهذا جبلان رنتي ودول برواغة dulkas barwaaqada dadkeeda ayaa waxay u baahan yihiin inay si midnimo iyo walaalnimo ah ay ugu wada shaqeeyaan ee mataqaana nabadgelyada guud ahaan ee qoloyinka maamulka iyo kuwa isbeddeldoonka ah dhamaantood waa isku wada dan kursiga waa la isu banaynaya dhimalaha kiyuga waa dheer yar rag badan baa soo haya ee qoladii 4 sano ah haysa si socoto 4 sano kala tan rag kala loo dhiibi doonaa sidaas ayaana ku qiimo badan tahay insha Allah isbeddelka ayuu khayr ku jiraa ragi meesha mataqaana hadda ka shaqeynayo maamulka ha wax badan bay qabteen runtii waxna waa u dhameeyeen inta soo harteena ilaahay idinkiis inaan anaga dhameystirna dhulkana xoreyna hadii ilaahay raado dadka iyo deegaankana isu furno ayaan rajaynaynaa insha Allah qoloyinka isbeddel doonka waxaan ku dhirigelinayaa cagaha dhulka ku haya insha Allah doorasho xor iyo xalaal ah inay dhacdana ilaahay baan ka rajaynaynaa meesha way naga badan tahay si wanaagsan oo walaaltinimo ah ha loogu tartamo odayaasha dhaqanka mataqaana xurriyadooda iyo liiskooda ha la saxa guddiga doorashooyinka dhexdhexaad ha noo wada noqdaana madaxweynaha hadda xilligiisa dhamaaday annaga waa u simannahay hadday tahay ciilaamka gaadiidka ciidanka dhaqaalaha wax kasta waa u simannahay kampeynka insha Allah waxaan idin ka rajaynayaa inaad noqotaan dad mataqaana xarigiisu dhiibka ka qayb qaata hadduu Ilaahay raado عيداً عيداً كالخير بضان بأي رجيني يا شعبك رجب الله وأنا السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.